kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxda iskaashatooyinka, iyadoo ujeedka kulankani uu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Yiriso uu ku dhageysanaya aragtiyada iyo marxaladaha ay ku howlgalaan milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa BLK iyo bajaajta. Gudoomiyaha gaadiidka iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Afrax, ayaa ka hadlay marxaladaha ay ku howlgalaan gaadiidleyda magaalada marka duruuf adag ka jirto. Sida ay ku sheegeen, wada u gudbi kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa haddii dadkan u helaan oo ayagu ay u helaan ayaa dowladduna u helaysaa. Qofku marka asaga u helo ayuu wax bixin karaa. Dadka canshuur diid maahan. General Maxamed Umar Madale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii nidaam loogu sameyn lahaa isticmaalka gaadiidka dadweynaha si loo yareeyo saxmadda xoogan ee ka jira wadooyinka Muqdisho. Jidka 12-ka Oktoobar ee aad warshadaha u taqaanaan, kan ciidamada qalabka sida ee 30-ka loo yaqaan, kan wadnaha aad tiraahdaan ee ummadda loo yaqaan, kan liido iyo isku xira afisiyooni, kan xeebta mara, jid walba baabuurkiisa in loogu qoro magaca siday ahaan jirtay, meel kale ninkii lagu arkana sharciga la horkeeno. Waxaan weydiisanay gudoomiyaha A iyo B iyo C sidii mukhaarij idinka idin ah oo dani idinku jirto in loo qaybiyo, oo A ay maalin shaqayso, B na maalin, C na maalin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yiriso waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay bulshada iyo qaranka ku qabaan gaadiidleyda, isagoo dhan kale sheegay inaan la aqbali doonin in dhibaato loo geysto wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Marka runtii horta hawsha ahaysaan waa hawl muhiim u ah bulshada, maamulka gobolka Banaadirna uu qirayo diyaarna u yahay inuu idinkala shaqeeyo si wax walba loo fududeeyo oo hawshiinni aada u gudataan si nidaam ah. Waxaan rabnaa caasimada inay la tartanto caasimadaha kale si ay ula tartanto qof walba oo caasimada degan. Waxaa laga rabaa kaalinta uga aadan arrintaas inuu ka qaato sidiina ugu hirgeli lahayd in caasimadeenni inoo noqoto caasimad aan ku wada faani karno. Intaas ka sokow bajaajka iyo BLK-ba wadooyinka annaga waxaan ku dadaaloynaa inaan wadooyinka dhisno si ay kugu sahlanaato hawshiina inaa u gudataan. Shakhsiyaadka idinku xadgudbo mid loo dulqaadanayo ma aha, mid laga yeelayo ma aha. Waxaan rabnaa shaqsi walba oo ku xadgudbo shaqsi kalena in tallaabo laga qaado. Shaqsi qaldamay ma aha micnaheeda inay hay-addii oo dhan qaldantay ama ciidankii oo dhan. Annagana waxaan rabnaa inaan kala saarno askariga oo muwaadinka qoraxdaas taagan ee si sharaf leh idinla hadlana, idinkana waa mahadsantahay inaad dhahdaan umaad celisaan, kii farta idinku fiiqo ama qori idinku taagan aad gacanta ku wada taagtaan annagana soo gaarsiisaan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay milkiilayaasha gaadiidleyda in si nidaam leh ay ku bixiyaan canshuurta lagu leeyahay si loogu horumariyo adeegyada aasaasiga ah. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa canshuur. Wadamay annaga naga dad yar ayaa canshuurta dadkooda ka qaadaan annaga deeq noo siiyaan. Marka waddankeenan waa gaari karaa inaan dhahno wadamada annaga naga dhib badan aan deeq wax ka siino. Maxay dhacee? Waa markii qof kastoo muwaadira kaalintiisa qaata canshuurta bixiyo. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Aqalka Dowladda Hoose Xamar, Magaalada Muqdisho.